wasiirka wasaaradda cadaaladda Soomaaliland Axmed Faarax Adare iyo wafdigu hoggaaminayo ayaa waxa ay gaareen degmada Balle Cabane. Wafdigu hoggaaminayo wasiirku ayaa waxa ay ka yimaadeen waddanka Australia. Hay'addaasi oo magaceeda la yiraahdo Australia Light Foundation kana shaqeysa arrimaha bulshada sida caafimaadka biyaha, waxana ay deeqo raashin oo kala duwan u qaybiyeen degmada Balle Cabane iyo tuulada Sheekh Moorle ee ka tirsan degmadaasi. Wafdigu ayaa waxa ay kula hadleen dadweynaha ku dhaqan degmada Balle Cabane. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Balle Cabane iyo odayaasha degmadaasi oo u mahadceliyey wafdigan ballaadhan ee soo gaaray degmadani, iyagoo ka hadlaya ayaa waxa hadaladoodii ka mid ahaa: "Anaan ku soo dhoweynaynaa wafdigan ballaadhan uu hoggaaminayo wasiirka cadaaladda ee isugu jira hay'adda Is Foundation sama. Waxaan ku soo dhoweynaynaa hadda aanu hayo degmada Balle Cabane horumar iyo walaaltinimo iyo wafdigan ballaadhan inuu waxna soo dhawaada. Oo aan soo dhoweynaynaa wafdigan qiimaha iyo qaayaha leh ee inoo yimid, haddii Alla yidhaahdo ku dowlad ka socda iyo ku hay'ad ka socdaba, waxaanu leenahay soo dhowaada. Waa idinku soo dhoweynaynaa degmada Balle Cabane, aad iyo aad baan idinku soo dhoweynaynaa. Waxa weeyaan degmadani waxa aasaasaadka nolosha ee baraha badan leh aad bay uga radan tahay. Waxaan u baahanahay inaanu biyo helo, waayo biyo hagaagsan oo noo yimaada ma jiraan. Waxaan u baahanahay caafimaadka in nalaga caawiyo, oo ma garanaysaa iskuulkaygu uu dunsan yahay, ardadayad iyo da'yarteeduna wax ma barato." Geesta kale waxa iyaguna dhankooga ka hadlay wafdigu wasiirku hoggaaminayay oo iyagu ku dheeraaday ujeeddada safarkani ay ugu yimaadeen degmada Balle Cabane, ugana mahadceliyey cid kasta oo soo dhaweysay wafdigani uu wasiirku hoggaaminayo. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa: "Degmada Balle Cabane siday noo soo dhaweeyeen ee sharafta leh, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Hay'addana waa hay'adda la yidhaahdo Australian Light Foundation weeyaan. Marka nin dhakhtar ah uu nala socdaa, waxa kaloo nala socda nin hay'adda qaabilsan oo Australian ah, oo laakiin nin Muslim oo Turkish originkiisu oo fadhi la yidhaahdo Cabdillaahi oo halkan fadhiya, Cabdi Ibraahim oo halkan fadhiya, oo Dr. Cabdi oo xoolaha ka takhalusay isagu caafimaadkooda, oo isaguna Australia ka yimid oo arrintan soo qabqabaabiyo oo aad uga soo shaqeeyey, iyo doktorkii indhaha oo isaguna halkan jooga oo nala jooga xaggaa damuhu naga joogsaday oo isaguna Australia ka yimid. Aad baad u mahadsantahay doktor, marka si wanaagsan baad noo soo dhaweysaa, alxamdulilah. Australia Light Foundation sinimadu inoo sheegeen laba brograma waaweyn oo labadaba loo baahan yahay ayaanu maanta halkan ka fulinaynaa. Mid waxa weeyaan kii indhaha oo dadka mataqaana halkii ka tegi lahaayeen, dee Hargeysa ka tegi lahaayeen dadka mataqaana caafimaadkooda, annagii baa u nimid, dhakhaatiirtii baa ugu yimid halkan. Runtii wax weyn oo mataqaana halku qofi ka tegi lahaa, dhakhtarkii baa loo keenay. Walaalkeen Cabdi Ibraahim waxa kaloo runtii aanu aad ugala shaqeynaynaa xagga biyaha ay aad uga cabanayaan, wixii lagala qaban karo runtii inaan kala qabanno. Waxa weeyaan haddaynu ka tahriibno waddanka oo inaan keenno wax ka qabsan, waxa weeyaan ciidanaynu arxami mayso waddankana dad kale degaya. Waxaynu u baahannahay waxaynu haysanay inaan ku faraadeegno, waxaanu haysanaa wax kaniimada oo caalamka kale aanu lahayn. Neefka inta la sii daayo isagu iskii u soo daaka, dabeetana maxay hilibkiisa iyo caanihiisu 100 jeer bay ka qaalisan yihiin neefka gacanta wax laga siiyo. Waa mahadcelinayaa maamulka degmada soo dhaweynta qiimaha leh ee idin maanta noo geysateen, idinkoo shalay ku daalanaa hawshii ugu dambeysay xalaa soo gabagabayseen ee karqaadashada. Waxaan idinku hambalinayaa mar labaad sida quruxda badan ee miisaanka leh ee cududdu u muujiseen. Insha allahu tacaala intayna hadhayna dhowrka cishe iyo xaggan taalo ay idinku dadaali doontaan. Waxaan mahadnaqayaa saaxiibkeen Raxmaan oo hoggaaminayay wafdigan oo runtii ku soo hawlgalay Fadxi iyo tiimkiisa. Waxaan si gaara u hambalyeynayaa Fardoole oo runtii abaabulkan iyo qabanqaabadan iyo runtii maaha oo keliyata inuu dhaqankii iyo xoolihii soo celiyay nidaamkii, inuu degmadii horumarkeediina uu hormud ka noqday insha allahu tacaala. Annaguna waan kugu barbartaaganahay. Doktor Axmed Ibraahim oo isagu ah doktor ku takhasusay dhinaca indhaha ayaa waxa uu degmadaasi ka hirgeliyey 22 qof ayaa waxa uu jeexi doonaa indhaha. Xamse Jaamac Xuseen Wowo, Star TV, Hargeysa.